kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si waliba oo maqalkaanaga iyo muuqaalkaanaga idin soo gaarayo. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kolonyo ciidan oo gaaraysa ilaa 40 kun oo ciidan oo ku sii siqaya magaalada caasimadda ah ee dalka Ukraine ee lagu magacaabo Kiev. Waxaa la sheegay khatar badan oo ciidamadaasi aadka u tiro badan ka dhalan doonto in halkaasi darteed dadka shacabka ay uga sii qaxayaan noloshoodana ay u aamin laayihiin gudaha Kiev. Dhanka kale, Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin door kasta oo muhiim ah oo lagu joojin karo colaadda baahday ee 6 bari u dambeysay ka socotay Ukraine iyo weliba Ruushka. Waxaana barnaamijka igu weheliya oo arintaasi isha ku hayay wariye wacane. Wacane, soo dhawow, arrinkaasi xagay wax kala maraya? Aad baad mahadsan tahay. Kolonyo Ruushka oo ciidamada Ruushka ayaa ku sii qulqulayo gudaha magaalada Kiev, halkaasi oo la sheegay in ka badan 40 kun oo ciidanka Ruushka ay halkaasi ku sii siqayaan si ay ula wareegaan gebi ahaanba caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Waxaana la sheegay in halkaasi ay khatar weyn ka soo aloosan tahay. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in ay iyagu hadda uun u dagaalamayaan noloshooda sidii ay u badbaadin lahayn. Khudbad uu u jeediyey Midowga Yurub Talaadadii ayaa kadib markii uu Ruushku ku eedeeyey dembiyo dagaal in uu ka geysanayo gudaha dalkiisa, waxaa la sheegay sidoo kaleeto in ay halkaasi ciidamada intaa tirada dhan ee kusii siqaya magaalada Kiev ay marna u babac dhigi karin ciidamada Ukraine oo tiradoodu ay ka yar tahay marka la qiyaaso in ka yar 200 iyo intaas waxa ku sugan yacni magaalada Kiev. Ruushkuna ciidamada uu kusii qulqulaya maaha kuwii ugu horreeyey oo lagu daabulo agaarka magaalada Kiev iyo sidoo kaleto magaalooyinka waaweyn halkaasi. Waxaana hadda lagu soo warramayaa labadii gobol Ruushku uu aqoonsaday in ay yihiin dalal madax bannaan oo ayaga laftirkoodu xaaladu ay ku xuntahay, halkaasina dagaalo iyo ishorimaad ay ka dhaceen. Isku soo duub, xaaladda dalka Ukraine waxay sii gelaysaa xaalad hubanti la'aana, waxaana digniino kala duwan kasoo bixinayo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleeto wadanka Maraykanka laftirkiisa oo asagu saraakiishiisa sirdoonka iyo sidoo kaleeto ciidamada ka jooga wadamada reer Yurubta heegan geliyey ayaa asaguna ka digayo khatarta halkaasi kasoo aloosan. Waxaana ururka NATO ama midowga NATO ay halkaasi ka wadaan wadamada dariska la wadanka Ukraine weeye in ay halkaasi isku soo arursadaan oo sidii wuxun ooga tari lahaayeen dagaalka ka socda dalka Ukraine. Ilaa xilliganna NATO wax ay qabatay ama dagaalka ay ku biirisay ma jirto marka laga reebo digniino iyo sidoo kaleeto go'aamo ay ka qaadanayso mar ka dambeyso dagaalka ka socda dalka Ukraine. Dhanka kale, Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin Shiina ka dowlad ahaan inay diyaar u yihiin xaalad kasta oo lagu joojin karo ama si kasta oo dagaalkaasi lagu xallin karo. Shiinuhu sokii taageersanaa dagaalka uu Ruushka soo qaaday. Shiinuhu wuxuu sheegay in ay iyagu diyaar u yihiin ayna ka walaacsan yihiin dagaalka socda dalka Ukraine. Shiinaha lagama filaynin arintani, laakiin arintani waxay imaatay kadib wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine iyo dhigisa dalka China oo khadka taleefanka ku wada hadlay ayaa wasiirku wuxuu ka codsaday in Shiinaha mowqifkiisa ku aadan dalka Ukraine uu bannaanka soo dhigo, wuxuuna labada mas-uul ka wada hadleen qaabkii uu Shiinuhu dowr lixaad la oga qaadan lahaa xabad joojin ka dhalata dalka Ukraine. Waxayna isla sheegeen ama uu Shiinuhu uu garwaaqsaday ama uu ka walaacsan yahayba dhibaatada dadka raydka ee ku dhaqan dalka reer Ukraine loo geysanayo iyo sidoo kaleeto dhibaatada ka dhalatay dagaalkii uu ku qaaday Ruushka. Wuxuuna Shiinuhu sheegay in uu asagu tallaabo lixaad leh uu ka qaadan doono ama go'aan weyn uu ka qaadan doono dagaalka socda dalka Ukraine. Dadka arrimaha Shiinaha iyo sidoo kaleeto Ruushka u dhunduleela ayaa sheegay in Shiinuhu haddii ay ka go'naato arintani uu ka gaari karo yacni xabad joojin uu soo kala dhexdhigi karo labadan dal ee dagaalamayo. Waxaana la rajeynayaa Shiinuhu in uu tilaabo qaadi doono. Waxaana la sheegay sidoo kaleeto Shiinuhu haddii ay ka go'do oo go'aan uu ka qaato in xabadan la joojiyo inuu yahay saaxiibka kalita ugu dhow wadanka Ruushka, uu asaguna gaari karo xabad joojin ka dhalato
labada dhinac waxana hadda wadamada reer galbeedka intooda badan ay gadaal ka riixayaan in Shiinaha uu asagu arintani si toos ah u soo dhaxgalo si fal loo joojiyo in xabada ka holcayso dalka Ukraine waxaan rajaynayaa in Shiinuhu arintaasii uu ka aqbal doono wadamada reer galbeedka waxaan rajaynayaa saacadahan soo socdo in ay xal laga gaaro xaaladaha dalka Ukraine dhanka kale waxaan oo Iran waxa ka soo baxay bayaan cad oo sheegaya in reer Iran ay aaminsan yihiin dagaalkaasi in uu yaani salka ku hayo arrimo la xiriira reer galbeedka iyo siyaasada noocaas ah balse ay rajaynayaan in dagaalkani uu joogsado oo la joojiyo marka arintaasi reer Iran ma saxda Iran horta iyadu mowqifkeeda ku aadan dagaal ka socda dalka Ukraine wali waa la filayay in ay dhinacun waxun ka sheegto laakiin hadda maanta bayaankani ka soo baxay amiirka Ayatollah Ali Khamenei ayaa sheegay in dagaalka dalka Ukraine lasoo afjari doono xil uu qaato balse qalaalasaha dalka Ukraine iyo sidoo kale dagaalka halkaasi ka dhacay waxaa mas-uuliyadeeda leh dalka Mareykanka Iran markasta oo ayadu ay wadan ama taageerto ama meel dhibaato ka dhacday ay sheegto waxay u saarisaa in dhibaatadaasi ay ka dambeeyaan wadanka Mareykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka oo ayagu cadaawad weyn oo soo jireena ay ka dhaxayso marka arintani maaha markii ugu horeysay oo Iran ay ku eedeyso Mareykanka dhibaatooyin ka dhacay wadamo ka tirsan dunida sida wadanka Suuriya oo kaleeto Iran waxay dusha u saartay dhibaatada halkaasi ka aloosan in Mareykanku ka dambeeyo Ciraaq ayaa ka mid ah Liibiya laftirkeeda ayaa ka mid ah oo hadda ka hor ay ku eedeeyeen in dhibaatadii halka ka dhacday ay mas-uuliyadeeda ay qaadayaan ama ay qaadeen wadanka Mareykanka marka arintani waxaa la rajaynayay in Iran ay go'aan dhexdhexaada ay ka qaadan doonto laakiin hadda waxaad muddaa in dhibaatadani ay ayadu u saarisay Mareykanka waxayna halkaasi ku tusaysaa in Iran mowqifkeeda ku aadan dagaalka Ukraine uu iska cadyahay ayna taageero weyn u hayso dalka Raashka Iran muwaxad yacni ku macnaysay dalka Raashka in ay u hayaan taageero oo ay ka soo horjeedaan Ukraine dabcan wadamada taageersan Ruushka ayay ka mid tahay ama lagu xisaabiyaa sababto wadan kasta oo Mareykanku uu xulufo leeyahay Iran marna lama noqoto marka halkaas waxa ku tusaysaa in Iran haddii ay Iran Mareykanku u taageeray Ukraine halkaas ayadu waxay taageeri doontaa wadanka Ruushka marka waa wadamada kaliya ee hadda carabta inta badan ama wadamada Asia ku yaalo wadankii ugu horeeyay oo si toos u garab istaagay Ruushka ayay noqon doontaa Iran inta wadamada haray bayaankooda ama soo saaray qodobadooda ku aadan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo waliba Ukraine wadamada haray ee baaqiga ah maxaa laga filayaa inuu ka soo baxo midowaa jaamacadda carabta ayaa iyaguna kulamo lahaa shir weyn ayuuna iskugu baaqay inay iskugu yimaadaan madaxweynaha dalka Masar waxaana la rajaynayay in iyaguna mowqifkooda ku aadan dalka dagaalka ka socda dalka Ukraine in uu dhinac u badan doono waxaana la rajaynayaa inay bayaan soo saari doonaan wadamada midowga Afrika laftirkoodu iyaguna bayaan ayaa laga sugayaa laakiin ma umaleynayo inay wadamadani taageeri doonaan duulaanka lagu qaaday wadanka Ukraine intooda badanna waxay la safan doonaan banaamisanay Ukraine sidii loo badbaadin lahaa aad bal maasanta wacane intaasi waxay nagu dhan falanqaynti koobneed ay ku sameynayna xaaladda Ukraine ay ku sugan tahay ama ay ku wareysatay subaxii saakaha tan iyo kulankeenna xiga nabadgelyo.